إلهي سبحانه وتعالى وحو أدونكم كو أبوري بني آدمك كواس أو إلهي سيي كو نورانشاها إيا ولبا كو تصرف كيسا وحو إلهي كردقي بني آدمك كو كاكوبان رق إيا دمر وحاكالي أو أيكو كالدوينهن حقا مذبكا دقنكا لوقضها إيا ديمها لكن سيوحا يكسبيهن دادكا كونكا كنوري إني أركان دهودو دقوهودونا مقلان وحكاستا أو لو أرنكرو ووناك أما بووناكسيهن إنكاستا أو أيكو كلا أركتدويهن لكن سي وحا إنو أرنكرنا دمان دادكا أدونكا كنوري وحا إيجعليهن إني نولادان ولي بسفي عنو نولادان لكن سيوحا يكو كالدوينهن مؤمنكو وحو أنوليها نولش أدونيا دا إنو بدبادا آخر أوغوهلو هالكا دادكا كالي inta ka soo haray ay iska noolyihiin aakhirana aanay haabkaba ku hayn iyagoon u abayeelin daawadayaal waxaynu intaas uga gudbi doonaa qodobo dhowr ah oo qofkii si dhab ah ugu dhaqma oo nolosha adduunyada ku noolaanayo farxad iyo raaxo kaliigi iyo dadka dhexdiisaba aakhirana uu kaga mid noqon karo kuwa guuleysanaya ee liibaanay qodobadan waxaan ka soo qaadanaynaa risaalada qaaliga ah ee uu leeyahay mufakirka reer Suuriya iyo Masar ee Dr. Mustafa Al Subaaci waxa uu sheekhu ciwaan uga dhigay risaaladiisa sidaas ay noloshu ibartay oo uu soo bandhigay sida uu tijaab ahaan ugu arkay ku dhaqanka qodobadani in ay yihiin kuwa wax badan noloshiisa qurxinaya oo if iyo aakhiraba wax weyn u taraya waxa uu sheekhu ku bilaabay sidatan sideed guud ahaan u noolaanaysa qodobka koobaad sheekhu waxa uu isweydiinaya sidee baynu u noolaanaynaa waxayna leeyahay kow haquusan qoosashadu waa inaad ka gaalowdo naxariista Rabbi laba عرونين عرضو ودلاجة وناجة نفطة صدح هحاسد ولجا قف كله حاسد مذو وحاي حميسان رش قروح ذي أفر همرجون مرجذو وحاي سبب تاع إن أوجرك هو ضعيفه شن كود ذال إلى لين النفط هذا لح على إسكان نولان أذقون أو أبييلين وحكا أقدر عيدون ذا ولجا النولو مدون ذا وحبذن كعبر قاضني وكقاضنية تضبع هنقن مد مركز تدور بذا وحاي نفتي سوتش عشها أوكلية isku day inaad u ixtiraamto dadka kale sidaad jeclaan lahayd in adiga lagu ixtiraamo sagaal ku dadaal inaad noloshaada qurxisato oo aad u dadaasho adduunyada iyo aakhirada labadaba daawadayaal inaga oo sii wadna talooyinka uu inooga tagay sheekh Subaaci waxa uu yiri sheekhu waxa kale oo isweydiiyay sidee bay dadku kugu jeclaanayaan sidee bay dadka iyo Allah subhanahu wa ta'ala labadaba kugu jeclaanayaan waxa uu yiri ilaahay wuxuu kugu jeclaanayaa inaad badiso cibaadadiisa iyo akhlaaq wanaagsan dadkuse waxay ku jeclaanayaan deeqsinimo badan iyo wanaag aad u sameeyso dariskaaguna waxay ku jeclaanayaan waji furfurnaan iyo dhaqan wanaagsan walaalaha waxay ku jeclaanayaan inaad xusto wanaagooda iyo inaad ilowdo khaladkooda macallinku ardidiisa waxay ku jeclaanayaan ku dadaalida fahamkooda iyo u dabacsanaantooda ardayga macallinkiisu wuxuu ku jeclaanayaa fahamkaaga oo degdeg badan iyo ixtiraamkooda oo aad badiso iyo aragtidaada wanaagsan oo aan la baqan qoyskaagu waxay kugu jeclaanayaan si fiican oo aad ula dhaqanto iyo mashaakilaadkooda oo aad fahamto madaxdaadu waxay kugu jeclaanayaan shaqadaada oo wanaagsan iyo ixtiraamkooda oo aad badiso ilaahay subhanahu wa ta'ala iyo ummadiisu waxay kugu jeclaanayaan in aad samayso wax kasta oo wanaagsan iyo inaad ka fogaato wax kasta oo xumaan ah daawadayaal talada kale ee uu noo soo jeedinayo sheekh Mustafa Subaaci waxa weeyaan lixdan qodob waxa uu yiri lixdan qodob ku dhaqankoodu wuxuu kugu sababi karaa هلاك الدنيو إيا مد آخره كو ربطان كنفط هذا إيا حمانتا أو بضتا تنمعنيه وحوي وأذيغو أو نفط هذا وحكستو أي تعيش هاي ربطان كيدا وسمايا وطبقلا وأيدو كوهو جامسو لابا وحيابها كلا إيا هلاك الدنيو كوكو كيني كراوحا كمذا علمي آرد أبران إلهي درتي صدح مال عاد هشي أو كود حلسية بخيلتينمو إيا الدمع بدنان بدن أفر وقت فراقو كوكو صومرا أو أدوغ فايديستو معاسي شن عقلقاقو أو كسية خيامينتا دادكا لح إناد كلا كعضو حاسد نمو قف او إلهي ونمعي سيدي آياد او باريكارتا عرورتا دا إناي كوغو سمفلان أيو شيخو إنويدي وحو جدي كو وإناد لدقان توسي وناكسن لبا إناد تستيد خالد كودا صدح إناد حسوسي سيد واجبات كودا إيا أفر إناد تستو سيدا فيعان إياد اوتشعشها إياغا إيهو يدود أما أبهود طريقة تربية دا وناكسن أيو شيخو نوحينا قطو سيا مركلا وحو يدي tus dariiqa wax jeclaysiinta ka hor inta aanad wax nacbaysiin laba tus dariiqa waanada ka hor inta aanad canaan ula imanin saddex tus dariiqa canaanta inta aanad garaacin xusuusna buu sheekhu leeyahay laba arrimood laba meelood waa inaad ka ilmaysaa cibaado kugu dhaaftay ciyaar oo aanad ka faa'iideysan iyo waqti kaaga tagay talo xumaan inta aad xoog lahayd oo aad ka qoomamayso marka aad tamar beesho daawadayaal mawduucaasi halkaas haynu joogo